ayadoo saako sabti iyo guud ahaan ba gobolada Togdheer iyo Murado Jeex laga bilaabay qaadashada kaarka cod bixinta ayaa qaar kamid mas'uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxay booqasho ku tageen qaar kamid goobaha ay ka socotay qaadashada kaarka cod bixinta ee magaalada Hargeysa goobaha ay mas'uuliyiinta cagta soo dhigan ayaa waxa kamid ah degmooyinka Ahmed Dhagax iyo 26ka Juun iyo waliba khayriyada Faras magaalada Hargeysa ay dhamaatood ba si halsamiyo uga socotay qaadashada kaarka cod bixinta waxa ka tirsan tahay Ahmed Dhagax waxaad wanaag si fiican bay u socotaa si wanaagsan bay shaqaalaha goobta joogaana u shaqeynayaan dadka mar walba waxaynu leenahay kaarka ha la qaato kaarka ha la qaato kaarka ha la qaato adeerasoo caadi maaha maay wax dhiba maan arag maay wax dhiba tamaa si wanaagsan bay u socotaa shaqada raxmaan raxiim goobtan joogna wax weeyaan iskuulka maxamuud axmed cali ee ka mid ah degmada maxamuud haybi waxaan kulli maalinta hore in la dego kulli waxoogaa waxaa dhimaatay isisaseeg baa yimaada waxaan fiicanatan ogaana ilaa iminka inaan dadweynaha u sheegno taasoo ah waxa laga yaabaa qof inuu meel yimaado oo hore iska diiwaangeliyey oo la yidhaahda magacaaga ma yaalo laakiin waxa ka fiican tidhaahdaan magacay wuxuu ka bilaabmaa sida maxamed baa la yidhaahdaa aam buu ka bilaabmaa maxamed buu ka bilaabmaa marka waxay ku oranayaan aamta oo dhan meel ba isku geeyeen wixii xuruuf ahaaba gees isku duweyn si cajiib loo shaqeeyeen marka dadweynaha waxaan lee ka codsanayaa inaanay dhibsan inay haddii la tilmaamo ay fudeydiyaan inay halkii ku hagaagaan marka intaasun baa wax kale oo cilado laimkaan aragnay ma jirto si fiicanna way socotaa si wanaagsanna way socotaa diiwaangelinta sida maxamed sheegay wuxuu si wanaagsan bay ka socotaa magacyada suwaag ah ba doonay mid kale aniga kaarkaygu waa kaas saddex goobood baan tegey dowladda markii u dambaysay waxaa lagu magacaaga waa xasan baa la yidhaahdaa xaad waxay ku taalaa iskuulka sheekh bashiir halkaas laga soo qaatay marka waxa weeyaan magacyada yar isdhaafdhaafaya uunbaa u magweydiisan le magacaaga lagu yaalaa idinkuba markaa dadweyne waxaan ka codsanay iyagoon cadhoonin iyaga oo aan magaranta isku buuqin inay halkii uun tagaan waa maalintii horese goobuna si wanaagsan bay u socdaa xaaladdu way degan tahay marka saasumaan ayay maanta aanu ay aad u socotaa bismillahi raxmaan raxiim horta ciladaha intaan imika hayno taasaa ugu badan taasna weli waxa weeyaan muxuu ahaa waxa weeye wa xagga alfabetka oo markay nambaradii ay qaybiyaan ayay dabeetana odhanayaan intaasoo xaraf ba aan marka goobtii baa la qaybinaya goobtii goor uti registrationka laga sameeyey ayaa la qaybinayaa marka commissionkana waxaa waajibka xubnaha commissionka inay qofka hagaan ku yihahdaan halkaa tag halkaasaa alfabetkaygii yaallaaye muxuu ahaa imika xasan yuusuf xasan siduu sheegayey xasan saciid oo kale waxaanu tagnay waxaa nagu guriga shaqaalaa taga waanu tagnay waanu ka weynay waxaanu tagnay customerskii waanu ka weynay sheekh bashiir baanu markii dambe ka helnay marka wax dhiba maaha muxuu ahaa si degan commishkuna qofka ha u hagaan qofkuna ha yidhaahdo ciladii si wanaagsan ha u sheegto halkan goobtani waa iskuulkii maxamuud axmed cali horta goobihii aanu soo marnay oo dhan si aad iyo aada u fiican bay uga wada socotaa commishanku xagga sarena wuu ka hagayaa dadka oo message baa loo wada diraya qofka u baahdaana iyaga wuu la hadlayaa marka dadka waxaan leenahay ha la dulqaato qofkii waliba goobta u tago goobta lafteeda lagaa baadhayaayo laga hagayaa dadweynahana waxaynu leenahay mar walba waa hawshaynu muddada dheer u soo jirnay ha la qaato kaarka xuquuqda qofka muwaadinkii maanta xaqiisa wuxuu ku xaqiijinaya inuu kaarka qaato hadduu qofku kaarka qaadan waayo madaxweyne ma dooran karo baarlamaan ma dooran karo gole degaan ma dooran karo wuxuu noqonayaa isaga qof la maamulo dadka waxaan leenahay kaarka ha la qaato ha la qaato commissionkuna wuu idin hagayaa si aad iyo aad u fiican bay u shaqeynayaan way mahadsan yihiin cabdisamed cali axmed star tv hargeysa